waxaan oo wanaagsan idaelkiinba meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo iro t v oo idiin soo tebinaysa barnaamijyadeennii taxanaha ee aad aalaaba kala socoteen t v-ga iro t v. waqtiga aan ugu talagalnay saacad ayaan horey uga soo dhacnay sababo jira aawadood. waxaan doonaynaa marka inaan halkii ka wadno barnaamijkeennii maanta aan u ballansanayn ee aynu ugu magac darnay taajka diilada, kaasiyo oonu ku soo qaadi doonno qayb ka mid a taariikhda boqorkii ka haysa la qariyey ee la oran jiray boqor lej iliyasu. barnaamijkeena taajka diilada waxaanu inta badan ku daahfurnaa xasaradaha iyo dhibaatooyinka ka aloosan geeska africa, iskhardoofka siyaasadeed, ismariwaaga iyo u caalwaaga hadba xaaladaha markaa taagan, kuwaasi oo kuwa sii kala affiiqan marna u muuqdo kuwo aanan sayntooda iyo afkoogaba la kala garanayn. taajka diilada maanta arrintaasi ayaanu ku daahfuri doonaa. waxaanu idin leenahay haddaynu nahay bahda iro t v, soo dhowaada gacmo furan. taajka diilada intaanan u gudagelin aarartayda, waxaanu ku daahfuri doonaa halkudhaga caan baxay kaasoo ahaa iliyas yimid oo abdeed ma jiro amxaarka uraya ableeda marshay. halkudhagaasi waxaa lahaa dagaalka soomaaliya dadkii yaallay dhulka xoogga lagu qabsaday ee loo yaqaano soomaali galbeed. iliyasi ayaa markaa loo dabaaldegayay oo waxaa la ahaa abdeed wuu baxay, abdeedku waa dhibaatadii iyo dihaalkii mar hadduu iliyas yimid. haddaba fahamka aynu doonayno inaynu halkaa ka fahno waxyaabo badan oo inka ilduufnay ayaanu doonay inaan usoo qaadanay sababaha jira awadood, waayo xaaladaha ama nidaamka kugu xeeran marka aad ka wawaxdid qaabka oo daraskooga iyo u nool yihiin, waxaad ogaan kartaa arrimo fara badan oo u baahan in aynu maanta isla jexjexno. haddaba araarteeda waxaan ku daafurayaa fahamka dhagarta loo geystay cid kasta oo aynu cuud iyo calafba wadaagnay waa mid dib inoogu hayaaminaysa xaajooyin curab iyo ugoba lahaa, taasoo aynu dhammaanteen ka wada ilduufnay si ama ula kaca ama kama ah. sidoo kale abyidda ama ka dabatega xeerarkeennii hore waa mid aynu ka soo dilaacsan karayno macaan iyo qaraad hadba kii aynu isla ogolaano. waxaynu aaminsannahay salalka iyo sahwiga iyo salowga qabiil waxa inoogu wacan xoog la'aanta ay ina badeen xoogagii san cadaalaha iyo san madoobihii isku daabnaa, kuwaasi oo xaqeennii iyo xaquuqdeennii baylahay misna ina duudsiiyey. baylah marka laga hadlayo qaabkay u baylaheen san cadaala iyo san madoobe, waxaynu soo qaadan karnaa dalalkeennii la baxshay ee gacanta loo geliyey dadyoogu aanis haynay. taasi waxay qayb ka tahay baylahda ay sameeyeen waddamada faransiiska, talyaaniga iyo ingiriiska. duudsiin, ka horjoogsiga ismaamulid ama ebiyid xeer bulshada soomaaliyeed lagu dhaqo ayaa iyadana ah duudsiin oo tan iyo maalinka maanta dirka ilma soomaale meelay joogaanba geesa garaac lagu wado si looga saaro nidaamka isnololeed ama isbadbaadin ee bulshooyinka adduunka ay ku caanbaxeen. duudsiintaasi waa mid 300 sano soo taxnayd, maantana aad moodid inay dogobyo lasii saaray oo cirkaas sii marayso. intaa haddaan kaga baxa araarteyda, codka ayaa la leeyahay sarowqaad, ma garanayo inuu cod qofkaa ku gaaban yahay. maxaggeyga maxaggiina hey. intaa kadib waxaan u gudagalayaa budiga barnaamijkayga anoo doonaya inaan soo xooriyo oo aan soo koobkoobo. waa kuma ninka la yidhaahdo lej iliyasu, boqorkii kaahiisa la qariyey, boqorkii islaamka ee soo maray taariikhda ethoobiya balse daah la saaray lana qariyo waxa uu ahaa iyo kaalintii uu ku lahaa bulshooyinka ama qowmiyadaha degan geeska africa. lej iliyasu sida aad ka aragtaan magaciisu waa magac ka soo jeeda lej iliyasu, waa laba magac oo laysku laray. magaca hore afka axmaariga lej waa inan, iliyasu iyo lej marka lasu labada magac laysku darana wuxuu noqonayaa inankii lahaa dhiigga reer boqor ama ku aroorayay boqortooyo soo jiraysay muddo aada u fog. lej iliyasu waxaa kale uu lahaa magac diinta baabatisimka, magacaasoo ahaa kefle yacquub, oo isna u baahan inaynu mar kale aynu si fiican u qaada dhigno. lej iliyasu waxa uu ka soo jeedaa oo dhalay ninkii caanka ahaa ee la oran jiray ama dadku soomaaliyeed ee xoog yaqaaneen ee raasmakaayil. raasmakaayil wuxuu ahaa boqor markiisii hore si awood ah loo sheegtay, markii dambena noqday gobernatore ama barasaab ka noqday
deegaanka ama gobolka wallo loo yaqaano oo ay iyaduna aynu aanu wadaagno taariikh aad u badan. Raas Makaayil magaciisa iyo siduu u dhashay iyadana dib baan ka sheegi doonaa, laakiin wuxuu ahaa nin Islaam ah oo diinta ku xoog badan. Dabadeedna markii dambe waa la qasbay, diinta Masiixiyadda la geliyey. Dabadeedna wuxuu noqday in laga dhigo ama lagu dee maren habaabiyo noloshiisii hore inuu noqdo barasaab gobolka Wallo. Waxa uu ahaa ninkii saaxiibkii ugu dheeraa ee Boqor Mililiq ayuu ahaa. Hannaankii markaa u barbaaray Lejiliyaasu ayaanu isdul taageennaa intaynu araarteenna ama barnaamijka intiisa kale u gelin. Lejiliyaasu wuxuu ku dhashay meesha loo yaqaana isla Wallo oo uu kasoo jeeda aabihii. Xilligii Mililiq uu carcarta qabay iyo xilligii kasii horreysayba waxaa dhashay gabadha Liyaada Waysaro oo Shareega. Waysaro Shareega waxa weeyaan iyaduna waa gabadhii gabdhaha Mililiqtii ugu weyneed ayaa dhashay. Marka Lejiliyaasu qaabka uu laqamka boqornimo halka uu kasoo galay iyadana waxa weeyaan Mililiq ayaa wuxuu ahaa awow oo gabadhiisa ayaa dhashay, misna wuxuu gadaal ku hayaa xagga dambe Raas Makaayil ama Maxamed Cali oo ah nin asagana dee caan ahaa. Intaa kadib Iyaasu aabihiisaan hore u sheegnay Raas Makaayil magaca uu ku dhashay ama ahaa wuxuu ahaa Maxamed Cali, wuxuuna ahaa nin muslim ah. 1807-kii ayaa qasab lagu qasbay inuu diinta Islaamka ka baxo oo uu noqdo ruux Masiixiya si loo badbaadsho saldanada iyo nidaamka qaabka uu u nool yahay. Taasi waxay ku tusaysaa dhibaatooyinka iyo walaahooga ka jiray Geeska Afrika oo ay wadeen Abisiiniyiinta iyagoo garabsanaya hadba xoogaga caalamiga ahaa ee adduunka kasoo dullaamay, kuwaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed ku qasbay qudhoodu inay Masiixiyoobaan oo maanta ku maqan dhulka Wallo, Axmaaro iyo Tigray ku maqan. Iyaguna mar kale aynu ka hadli doonaa. Maxamed Cali isaga qudhiisa asliyan waxa uu kasoo jeedaa reerka wuxuu ahaa waxaa dhalay imaam la oran jiray Imaam Cali Aba Buule ayaa dhalay Maxamed Cali markiisii hore reerku kasoo jeeday reerka muslimku ahaa Maxamed Cali Aba Buule oo kasoo jeedo qoomiyadda oromada maanta degan meesha la yiraahdo Wallo ayuu kasoo jeeday. Xagga kalena waxaa dhashay gabar la yiraahdo Waysaro Geetiyo oo reer Warxaam ah oo ah Axmaarada Goojaam iyo Gondar dhexdooda degan oo ah dadkii laqamkii hore ee boqortooyinimada lahaa. Lejiliyaasu maadaama uu ahaa inan aad u firfircoon markaana kusoo siqayay darka siyaasadeed, awowgiina uu ahaa sariiryaal sida aan la soconno, ma doonay inaan dib ugu noqdo Mililiq inaan ka sheekeeyo. Mar kale aynu ka hadli doonaa xilligaa iyadoo Mililiq waa sariiryaal, waxa uu la tixayaa oo la daala dhacayaa xanuun markaasi loo malaynayo inuu ahaa TB ama tuberculosis waxa loo yaqaano ayuu la daalaa dhacayay. Lejiliyaasu wuxuu dareensanaa awowgii inuu kaalinta banayn doono, markaa wuxuu ahaa nin firfircoon oo aad u maskax badan oo meelgalgal badan, awowgiina iska iibin jiray. Awowgiina wuu ogaa ayuu ishu ku hayay ruuxa uu Lejiliyaasu yahay. Mililiq waxaa ku dhacday markuu ogaaday inay haddiisi dhowdahay doorasho iyo qalintuur ayuu sameeyey. Waxa uu soo xushay afar qof oo ka mid ahaa qoyskii markaa reer Mililiq hoos imanayay, ama ha ku yimaada hablihiisa ama wiilasha ay adeeradii iyo walaalidii dhaleen, ama Lejiliyaasu oo saaxiibkii oo Raas Makaayil uu dhalay awowna uu yahay. Afar qof ayuu markaa kasoo xushay bulshadii markaa joogtay halkaasi ee uu islahaa waxbay qaban doonaan ama adiga ay ku bedeli doonaan. Afarta qof waxaanu soo kala horeynaa sidatan. Mid ka mid ah wiilashii uu adeerka u ahaa oo la oran jiray Shamaar Tayo Guleed ayuu u yeeray. Waxaa kale oo u yeeray isla inan la yiraahdo Shamaash Wasansagad oo ay dhashay isla Shareega oo Lejiliyaasu hooyadii ah ayaa nin hore usoo dhashay. Raas Makaayil marka uu guursanayo Shareega oo Lejiliyaasu intaysa dhalin ka hor ayaa inanka waxay usoo dhashay nin la oran jiray Wadaajo Kobana oo asna ka mid ahaa madaxdii ama saraakiisii sarsare Ere Gocham. Qofka saddexaad ee markaa iyadana qalituurka ku dhacay wuxuu ahaa isla Lejiliyaasu. Qofka afaraad haddana wuxuu noqday gabadhii Waysaro Zeduutu la oran jiray oo uu qabay ninkii la oran jiray Raasgugta Weel oo isaguna nevyu ama la ahaa dee adeer uu ahaa Emberutaytu. Afartaasi ayaa qalintuurka kusoo dhacay in la kala doorsiiyo cidda markaa uu Mililiq la qaban doono oo uu ku wareejin doono laqamka ama taajka maamulka boqortooyo. Afartii saddexdii kale Mililiq wuu ka biyo diiday,
sababaha jira wadood. Kow, Taylor Gullett wuxuu yiri ma jecli oo wuxuu yaqaanay habdhaqankiisa oo dagaalo oo hormuud ka ahaa ayuu guuldarooyin badan ka soo hooyey. Firfircooni badan iyo kartinu kuma ogeen, wuxuu yidhi ninkan ma ogelay. Weli waa sariiryaal, laakiin taladiisu way socotaa. Labo, Wazan Seged wuxuu ku sheegay inuu yahay nin dafdaf leh oo aanan sal lahayn oo kaadsiino aan lahayn, misna qaba xanuun marka ay la le'anayeen dadkii xabashada ahaa oo innaga xataa na saameeyey, oo nooca TB-da oo kale ah oo murqaha dadka ku dhici jirtay. Qofkii oo socdoonba ay ka agoogeysaa. Marka maadaama uu ninkaasi yahay nin aan firfircoonayn, haddana qaba xanuunkaasi, wuxuu yidhi ninkani ma ogeli. Kii hore wuxuu ku diiday arrin, kan labaadna wuxuu ku diiday isla xanuunka iyo inuusan ahayn nin u muuqan kara ama ku wadi karayo bulshadaasi. Zawditu ayaa soo hadhay oo saddexaad, wuxuu yidhi qof dumar ah diyaaro maahi maanta inaan u dhiibo awoodda ama inaan u dhiibo xaakamaha dadkan lagu hayo, mana maamuli karayso. Saddexdaa gaashaanku u daruuray, wuxuu yidhi markaa inanka aan awooga u ahay ee aan jeclahay ayaan go'aansaday in maanta uu noqdo ruuxa loo laylinayo hanashada hoggaanka boqortooyo. Lejilyaasu markaasi wuxuu jiray 14 gu ayuu markaa jiray, oo wuxuu nin da'yar oo markaa layliga layle ah oo markaa fardafuulka iyo qaalmarogodka iyo sida loo dagaalamayo ayuu markaa ku jiray. Laakiin wuxuu ahaa arrintiisu, soomaalidu waxay tiraahdaa geesi darab kuma jiro, marka waa la daransanaa ninkan geesinimada iyo awoodda uu leeyahay. Sidaasi markaa iyada ah, maadaama arrintu noqotay, gandihii markaa fadhiyey golihii sare ee boqortooyada maamulkii oo dhan arrintaasi way ka gows adeegeen sababo jira awadood. Kow, Lejiliyaasu laqamka boqortooyonimo ee lagu tilmaamo hoohaada ku salaysan waxaan ka soo jeednaa dirkii Nebi Suleyman calayhi salaam iyo Queen of Sheba meelaka Muuse soo gelin, sababtoo ah xabashida waxyaabaha isku hasaabiyaan waxaa ka mid ah inay yihiin dad la xafiday oo leh tafiir qura oo aan barxamin, tafiirtaasi oo ku aroorta Nebi Suleyman calayhi salaam. Marka dadkii markaa meesha joogay ee baadiriyaashii iyo odayaashii madiinta maamulayay ee raggii boqortooyada, abaanwarayaashii, abaanduulayaashii, saraakiishii, kulli waxay yidhaahdeen arrintan way ka guuxeen, guux waa la guuxay, sababtoo Lejiliyaasu waxay ogaayeen aabbihii inuu ahaa nin muslim oo la gaaleeyey, isaguna gaalnimo lagu barbaariyey, laakiin ay wax ka dhex guuxayaan. Odaygii boqor Mililiq arrintaasi waxa uu yiri, may hadalkaygaa soconaya, inankaasi waa in la layliyo, waa in wax walba la baro, waa in sanaatiikhda iyo mafaatiixdooda ay siraha ku aasan yihiin waa in loo dhaweeyaa, sababtoo boqortooyadu waxay leedahay siro aan dadka qaar la tusin. Isaga waa loo ogolaaday, wuuna dareemay iyo inuu ku awoogu yahay geeskii la gelinayo. Marka iyada ah Rasta Seema ninka la yidhaahdo ayaa markaa wuxuu ahaa ciidamada markaa ninka ugu sarreeyo, ninkaasi ayuu si gooniya oo la faqay uu yiri, inankaasi ayaan ku yato ayaa intaynan naftu iga bixin, ninkaasaan isku ogna. Arrintii sidii ayaa la yeelay, wax la gorfeeyaba, wax hadba dhan loo ordaba, waxaa laga baqanayay inuu yimaado qalqal ku yimaado boqortooyada iyo muran inuu ku yimaado. Murankaasi ayaa marka la diidanaa dabadeedna waxaa la isku qanciyey inankan inuu noqon doono ninka markaa arrintani wajihi doono. Lejiliyaasu sidaasi ayuu markaa wuxuu ku noqday boqorka aan la boqrin. Waxay u bixiyeen xalkudheg cusub ama eray bixin cusub ayaa soo baxday, waayo boqorku marka uu boqor noqdo waa in la boqraa, oo baadiriyaashii iyo qamamuurtii iyo dadkii dad wax boqraya ay yimaadaan oo taajkii u geliyaanoo maxaliya jaakadii weyneedee dahabka lagu daleeyo loo geliyo ushii loo dhiibo ama seeftiyo, marka way kala masuugeen nimankii loogu talagalay inay arrintani hor wadaan. Laakiin waxay yidhaahdeen Lejiliyaasu, maanta waxay laga dambeeyo waa boqorka aan boqranayn. Marka boqoriddii bay dib oola hareen si ay boqorkan la yidhaahdo Mililiqna ay u qanciyaan. Lejiliyaasu wuu garowsaday arrintaasi, wuxuuna ogaa mar hadduu talada gacanta la galo inuu siduu doono yeeli doono. Kow, muddo ayuu markaa xaaladda ku jiray, dabadeedna wuu hanaqaado, gaashaanqaad buu noqday, dabadeedna wuxuu ku hamiyey inuu guursado. Maadaama uu guur ku hamiyey, guurkiisu wuxuu noqonayaa mid ay reer boqor ka soo qayb galaan, dabadeedna bulshada Itoobiyada markaa la haysto iyo bulshada markaa Abasiiniyiintana
waxay dareemayaan inuu wiilkan yahay wiilkii reer boqor ee loo dhisay gabar Heblaayo, dabadeedna halkaa guul ayuu u arkay inay uga soo hooyan karto. Guur degdeg ah markaa ayuu sameeyey Legiliaso. Aabihii isagoon kala tashan ayuu guur degdeg ah sameeyey, wuxuuna isku qaaday May, taariikhda May markay ahayd bishii shanaad 1909-kii markay ahayd, ayuu wuxuu isku qaaday gabadh yado wasaro Romanwog Mangesha oo ka mid ahayd gabdhihii markaasi doorarnaa oo haldoorka ahaa oo ay dhaleen raggii madaxda ahaa. Ras Mangesha wuxuu ahaa nin ka soo jeedo Yohaneskii lixaad oo ahaa raggii Milla ka horreeyey, ninka timaha tidcan leh, dad aragteen ahayd sawiradooda, ninka timaha daban leh oo nin ba'an ahaa oo dagaal ba'anna la galay Soomaalida ayuu ahaa. Halkaasuu Ras Mangesha ka soo jeeday gabar markaa uu dhalay ayuu isku qaaday Legiliaso. Gabadhii ayaa loo doonay oo loo dhisay. Wax yar kadib guurkaasi ma noqon mid najaxa, sababtoo ah odayga gabadha dhalay oo markaa gobolka Tigre ka ahaa prasab ka ahaa isagana ama waali ka ahaa ayay Legiliaso aabihii hoos ka tuur lahaayeen. Marka gabadhii guux iyo dibna ruug iyo waxbay bilowday, Legiliaso markaa waa nin markaasi seeftiisu soconayso oo wax u hilaacayaane gabadhii waxba guurkeeda uma arag, sidii ayuu ku fasaxay. Wuxuu yidhi, haddana waxaan doonayaa gabadh kale in la ii doono. Gabadha kale ee loo doonay 1910-kii markay ahayd ayaa waxaa iyadan liyahdaa Sablawangal Haylu oo uu dhalay Ras Haylu Taklahaymanot of Gojam. Ras Haylu Taklahaymanot isaguna waa nin taariikh badan ku leh dhulkaasi, dagaalo badanna ka qayb qaatay, dadkii Soomaalida ay aadka isu hayeenna maratay uu ka mid ahaa. Ras Haylu gabadhiisii oo markaasi iyadana dee gabar iyadana gabadha hablihii ayaa loo doonay, waxaana loogu doonay oo markaa uu ka geed fariistay magaalada Gojam liyaado markaa oo ahayd magaalooyinkii markaasi sida weyn loo aaminsanaa inay ahayd meel waxaa ku taalay ay aaminsanaayeen in wax lagu caabudo ama dee xaram oo kale iyaga u ahayd, magaaladaasaa loo doonay sidii ayuuna ku guursaday. Legiliaso oo laga hinaasay ayaan markaa ku xijin doonaa barnaamijkayga. Waan soo koobayaa si aynu nuxurka, ujeedada iyo ubucda aan usoo dilaacayo si aynu isula fahmno. Legiliaso sidii markii uu arrintiisu dhacday wuxuu garowsaday inuu samaysto wax loo yaqaano gaashaanbuur. Legiliaso wuxuu akhriyey taariikhihii iyo halgankii dheeraa ee ummadda Soomaaliyeed la labtay ama ay ka wadeen dhulkaasi iyaga iyo abbasiidiinta u dhexeeyey. Legiliaso waxaa qalbiyadiisii ku xardhanaa inuu maalin un aarsan doono. Wuxuu aaminsanaa oo uu gooska ku hayay aabihii sida loo galay ee diintiisa looga saaray ayuu haabka ku haystay. Waxaa kale uu cindiga ku hayay dadyooga Soomaalida oo markaa halgan ba'an ku jiray iyagana inuu gacansaar la yeesho. Laakiin wuxuu ka horreysiiyey inuu bal talada iyo teelada iyo darka ay siyaasaddu ka go'ayso horta inuu fariisto. Arrimahaasi waxay noqday inuu Legiliaso sameeyo duulimaadyo badan, inuu sameeyo waxaan ka wadaa safarro badan. Wuxuu tegey Jabuuti oo markaa uu Faransiiska haysto uu arrimo badan kala soo hadlay, arrintii tareenka dili dhabe ilaa iyo Jabuuti ilaa Addis Ababa oo uu sii xoojiyey. Wuxuu tegey Eritrea oo uu ugu tegey dadka Eritreanka ee markaas iyagana la gumeeyey. Wuxuu xiriir la sameeyey dadkii agowga la oran jiray. Waxaa kaloo xiriir la sameeyey Benshagul Gumbuus. Wuxuu yimid dhinaca qowmiyadda Oromada. Wuxuu tegey dhulka Canfarta, dhulka Soomaalida waa soo socdaa. Intaaba wuxuu kala soo hadlayey inay sare u kacaan oo ay noqdaan dad han leh oo ay soo ceshadaan saldanadihii kuwii Islaamka iyo kuwii kale isku daabnaaba. Arrimahaasi waxay dareen badan geliyeen khamamuurti waaweyneed ee kaniisadaha hor fadhiday iyo talada halkay ka go'aysay raggii mactabyada waaweynaa ayaa dareenno badan geliyeen, iyagoo marka horeba ogsoonaa Legiliaso inay wax ka soo socdaan. Waxaa la sameeyey si looga hortago urdan dharis loogu sameeyo siyaasaddan curadka ay Legiliaso uu daaha u furay, in lagu furo khaaquul iyo xagaldaacin siyaasadeed, loona abuuro marxalado iyo baaxadag siyaasadeed oo isaga uu ku turaanturoodo si uu u waayaba in uu dadka la hadlo ama uu khudbeeyo. Dabadeedna loo yidhaahdo wuxuu ku fashilmay hannaankii iyo heykalkii dowladnimo iyo hormuudkii. Dabadeedna waxaa loo qooshay siro badan. Abbasiiniyiintu waa dad guuna, waa dad yaqaana qorshayaasha iyo xarfaano ku ah sida loo daadiyo gucundhooyinka iyo qodxaha dadka lagu mataqaana ay ku baaba'aan. Markiiba waxaa la abuuray aloos, waxaa la aloosay
قوميه ده اسكو در ارمادي قده هدي ايه وحال اسكو دراي ارمادي دقينيه قبل كا والله ايو كوبي دقينيه قبل كا شاوه ايه مدح لسو جليه عن فرط قده هدي على اسكو دراي دابا دينا عن فر يهدانا ارمى مدح لسو جليه دابا دينا وحال سميه نظام كي اها وحال سو عليه نظام كي اها الدونسيغا او اي دادك اللو يغان جبرتين تو اي كا قادن چلين ديگانه دا بحر دير غوشام يو غوندر يغو مرين كوغو وها ديگانه دا ارتريا عصب اي مساوع ارنتي با لسو عليه الدون سيغي دادك من الغنا يو لجلياسونا ارنتا سمينا او قلين ارنتا سابتا لسو عليه وحايا هاي مشغولين وحا كلو لسميي ان لسلا ابورو هبدا كوار بان كهلاني وحا لا ابوري حانونو حانونا لاسني وحا ابوري او سميي غعان سارك دادك للاها ragii talada markay ka gooyay oo aha Faransiis iyo Ingiriis xanuunadaasi baan oo dad badan ay ku leedeen waxa qayb ka ahaa xanuunka loo yaqaan hablabaaska ama small box ka wax liyada ama de finanka faraha badan ee xumada la haya kaar kale murqaha ku dhacay dadku la agugaan iyo dysenteryada xanuunka liyado iyadana ur ku jirta iyo caloosha iyo mindhiqarada ku dhaca ee dabadeena dadku ay sida ku baabaan xanuunadaas la abuuray waa la buufiyay waxaanu hadda ka raan ka hadalnay daaxu maale iyo furu qaale iyo duu maale ee dadka Soomaaliyeed la leedeen labadii qarni u dambeeyay xanuun la sameeyay ahayd kuwana isla ragii kuwa sameeyay ay xarfaanta ku ahaa reer galbeedka ayaa loo soo jiibay oo sameeyay xanuunadaasi marka la fidiyay lejilaas waxay noqotay inuu dharaarba meel u kaco inuu dharaarba falaskiisa meel u heensesto inuu bataqaana wagankii fardo weelaba inuu meel la aado si loo mashquuliyo dabadeedna uu ilaababa taladi meesha u taalay lejilyasu arintaasi markaa waxa uu muusan arag waxay u noqotay layli inuu ku sii adkaado ayaa u noqotay waxa kale oo la sameeyay in la laayo si bareera loo laayo dadkii aan farta ahaa ee markaa gobolada walad nawaaxigeeda deganaa waxa kale oo la isku dilay oo si toos ah loo laayay dadka loo yaqaan karaayo ama reer kaariye waasoo Soomaali ahaa laakiin markaan niman oromo ah oo degan saad maal meesha la yiraahdo oo webiga awaash halka uu ku kufa ah dadkaas ayagana la gumaaday dabadeedna in la yiraahdo lejuliasu waa kiciyey dabadeedna waxa weeyaan boqortooyadii bay kasoo horjeedaan dabadeedna dhul fidskii bay diidayaan waxaasa lagu abuuray boqolaal arin oo loo sameeyey oo shirqoola aan dhaqan ku haynaa laakiin waxaan ka sii soconaynaa intaa kadib lejuliasu wuxuu go'aansaday maadaama ay arrimahani arrimo soo dhamaanayaysan ahayn in uu talaabooyin hor leh uu qaado safarkii ugu horeeyay isaga iyo raggii guddigiisa la socday wuxuu ku soo ambaqaaday oo soo aaday dhulkii Soomaalida lejilaas wuxuu ogaa arrintii ka dhacday harar qabsashadeeda iyo gumaadkii 900,000 ee qof oo muslimiinta ee scholarski macallimiinti shacabki maatadi dadkii waayeelkii loo geystay ayuu ogaa waxa uu yimid oo safar ku soo kala mariyay magaalooyinka Harar, Diridaba, Jigjiga, aw Bare intaaba wuxuu la kulmay dadkii waayeelkii Soomaaliyeed ee markaasi ay talada ka goysay ee ugaasiyo iyo garaado intaba lahaa waxa uu Lejilyasu u ballan qaaday in uu sare u qaadi doono maqaamka muslimka la bahdilay ayuu ballan qaaday Lejilyasu jigjiga wuxuu ka dhisay masaajido magaalada Dirdhow sidoo kale magaalada Harar sidoo kale waxa lagu casuumay Harar masaajidka ugu weyn ayaa Harar ayaa lagu casuumay isagoo markaa ay la socdaan dadkii diinta arrimaha diinta kala talinayay ee masiixiyiinta ahaa iyo kubi arrimaha islaamka kala talinayay iyagoo ay la socdaan laakiin aysan waxba talaak waxba ka qaban karin maadaama uu already noqday ninkan nin boqor ah oo boqorkii waddanka ka tilinayay uu yahay hawshaasi waxaa loo ulabadsaday oo loo dirsaday sidii looga hortagi lahaa gumeystihii markaa dhulka haystay ayaa loo gacan haadiyay waxaa la hadlay Faransiis baa dambaala loo diray Ingiriis baa dambaala loo diray Lejilyasu markaa magaalada Jigjiga wuxuu ka jeediyay iyo Diridaba halku dhag caan ahaa oo ilaa maalinka maanta meel kasta lagu xuso halku dhaga wuxuu ahaa wuxuu yiri Lejilyasu ma ahi inankii raasmakaayil ma ahi haddaanan Itoobiya muslim ka wada dhigin hadalkaasi markaa rag baa jiro dee hoos fadhiyo oo wax qoraya oo jaraa'idada wax ku qora oo warka laliya oo boqortooyada uu arrimiya
رجاسا مركا هذا الله سين تقرن أيه أدي سببه صدرن لجليا سو سيدا كوهن ليا سقول السيدا سي مرادان كجرا ركوم تشرو هذا أنا إسلام نمك سو علين إثيوبيا سودان تا أرين تاسي وحي كعسي أر يا قاسا وسل يا قيلو أي كعسي وحال يري سلطان دي سو تحنتن إيو إنتا يا إنتا سو قرني أيو لجليا سو مانتا أفغان بينيا رجال بيت بعدم بالا لودري وحال يري وانا لا ورامي وانا لا غيامي إن كاني بعد وجهك لنا عكلا نوقع صباحي دم بالا نو عاسا أو دي لوين حبارسن يا عالم كلوك على فيلكي لجليا سو موسى جوتشن أو برا وحوك جودي تاريخ يعني هذا الأد ملقي لير أيوم قال أو بركة جديدي يسوع الله كل ما يقاس علمي إن ورفا علمي إن علمي دار أو ها مركا بقر كي أما يقاس كي بيلاها جذب فرسي وحوك الله كل ما بيلاها جب جلسي وكلا در دوا هرر لما هو الله كل ما وع عنه وحوك مري إن يقاسان كو ضروري دونه إنجليز إيطالياني يا فرنسيس intaba inuu la dagaalami doono wuxuu ku boorin jiray dadka Soomaaliyeed in ay isku dad yihiin lagu soo duulay san cadaalad oo u soo duulay in dadkooda iyo mansabkooda iyo meeqaamkooda uu baabiyo dabadeedna uu noqdo in laga xodmo yaani khayraadkooda ayuu marba ku boorin jiray qaybaha ugu dambeeyay barnaamijkeena waxaan ku soo qaadan doonaa Lejiliasu xiriirkii uu la sameeyay darwishki Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan iyo halgamaagii شيخ حسن برسمان لبدوا وحاول لسمي حرير جوكتا أو كسلسان دي رجلين مدام ننا وانجريس لدقالمي ننا وطلياني لدقالمي لبدوا وحاول كسمي دي رجلين وحاول أبلان قادي إن حتى وقعنصار عيدا وليا لندونو إيا الساند وانا وحيابها سوك عيي طلياني جي حد مقالدين مغدشفة ديي إيا وانجريس كي عادن إيا هرقسفة ديي waxyaabaha ay la soo ruqansadeen ee hadalka ay ka fadhiisan kari waayeen ayay noqotay ninkii looran jiray Lawrence of Arabia oo ahaa tuugi weyna ee asagana ka qayb qaatay kala dhantaalinta ummada islaamka dagaaladii lagu riiqmay ee ka dhacay Lebanon iyo Syria iyo dagaaladii Arabia ka dhacay iyo ninkaas loo yeeray oo qabiil ku ahaa sida loo xagal daaciyo halku dhagiyada ay adeegsadaan hal dadka hal abuurka oo ehelka ah iyo dadka mar walba u taagan inay ka baxaan reeriyada gumeysiga ninkaas Lawrence oo arrimaha caan ku ahaa ayaa loo yeeray saad la socota waa ninkii ka soo degay magaalada Liyaado Barbara ninka wuxuu watay sawir qaade ama farshaxan marka sawirku wuxuu ahaa qofka oo hadlaya ayaa farshaxan gacanta lagu muujin jiray aaladiisa iyo wuxuu sheegay wuxuu yahay sawir qaadu watay magaalada Jigjiga ayaa la soo dejiyay hotelka ugu weynaa oo raas iyo kala kulmay ee ninkii liyaad Lejiliasu Lejiliasu adii sabab markuu tago uu soo noqonayay bil markuu magnaadaba bisha ku xigta wuxuu joogayay deegaanadeenu joogayay si uu u helo kalsooni iyo awood dadka Soomaalida Lejiliasu ninkaasi wuxuu xusid magaalada Jigjiga waxa uu la qaatay shirar fara badan isagoon waxba ka qirsanin sawir qaadii wuxuu sameeyay farshaxan aad u badan oo ka turjumaya qofka uu yahay Lejiliasu heerku doonayo cidda uu la gacanta gacansaarka la yeeshay Maxamed Cabdullaahi Xasan oo de Ingiriiska gumaaday ninka gacansaar leh Sheikh Xasan Barsane garaadadii iyo ugaasidii Soomaaliyeed xataa waxay sheegeen oo ay farshaxanka raaciyeen ciidamada Soomaaliyeed oo markaa u diyaar inay caawiyaan Lejiliasu arintii aad sabab la geeyay waa looga fariistay safaaradihii Addis Ababa fadhiyay ee gumeystaha ayaa la hor dhigay caalamka UK iyo Mareykan iyo Ruush iyo Tuugodan iyo Paris ayaa loo wada diray dabadeedna waxaa la isku raacay Lejiliasu in la xakameeyo arrinta uu wada la xakameeyo haduu Kanada diido in laga taqaluso marka ninka marka carcarta qaba barnaamijka soo koobaya qaybta dambe weeyaan qaybta hadda aan u gudagalay aan doonayo inaan soo koobo ninka markaasi dibna ruuga caalaystay ee carcarta qaba ee leh Janis Bad ka faa'iideysanaysana waa ninka liyaado Haile Selassie oo markaa Rastafari la oran jiray oo isagana aan taariikhda Sambar gooniya ka sheekeyn doono
halka uu ka soo galay laqamkani iyo qaabka uu soo galay arrinni waxay halka martaba adeegii raas makayil ee gobolka wallo ka ahaa boqorka ee la jiliyaasu ama ilyaas dhalay walloo geed fadhiistay waxaana loo sheegay inankiisii inuu wacad furay lagana qaadi doono nidaamkan lagu boqray ee boqornimada odayga arrintaa gaashaanka ugu daruuray waxaanuu ku candoocooday inay tahay brobagando ay samaynayaan wadamada reer galbeedka oo markaasi iyaga laftooda dagaalo ay etoobiya dhexdooda marayaan sida talyaaniga oo kale arrinni waxay halkaa martaba dowladda talyaaniga waxay heshay janis ay la juliyaasu kula xidhiidho janiskaasi oo ay u arkaysay inay kusoo gasho dhulka dabadeedna ay ku baabi'iso dadka xiriirka la leh dowladda ingiriiska iyo faransiiska oo markaasi ay ishayeen lejiliyaasu waxa uu loo ballanqaaday tababar ciidan iyo ciidamaba in intaba lagu caawin doono waxaa kale lejiliyaasu uu helay ciidan fara badan oo soomaaliyeed oo aan gooni uga sheekeyn doono deegaanada iyo reeraha soomaaliyeed ee ciidankaasi laga soo xulay qaybtii hore ee barnaamijkeenna intaa ayaynu kusoo afmeeri doonaa qaybta dambe waxaan kaga hadlaynaa xiriirkaasi sayid maxamed cabdilla xasan uu la sameeyey qaabkii loo fashiliyey sheekh xasan barsane xiriirka ula lahaa qabaa'ilada soomaalida reeraha laga soo saaray ciidanka laga soo qoray dagaaladii habaryartii oo markii hore gabdhihii ka mid ahayd mililiq ee uu diiday oo markaasi la shukaamiyey la doonayana in loo diibo qaabka xilka loogu sii diibay iyadoona ay xayle salaase ka dhigatay gacan yare iyo in la doonayo qaabkii uu xayle salaase uu loo layliyey siduu u dili lahaa lejiliyaasu qaybta dambaanu kaga hadli doonaa waxaan naga xasuusinaa xayle salaase waa ninka dilay lejiliyaasu xabsiga ku dilay qaabkii uu lejiliyaasu loo dilay ayaa xayle salaasena waxaa u dilay mingista xayle maryan waxa weeye anba dhammaya qaraarka waa ninba waa maalintii qaybtaasa marka dambe ayaanu u dhigan doonaa hadduu ilaah yidhaahdo barnaamijkeennii taajka dhiilada aynu kaga hadlaynay boqorkii kaahisa la qariyey ee lejiliyaasu qaybtaasi halkaas aan kusoo aqmeelaynaa waxaan raacsanayaa qaybtan dambe oo ah ulajeedada aan barnaamijkan usoo qaadanayno amaan ugu talagalnayna bulshada soomaaliyeed maskaxdooda iyo dareenkooda aanu ku sameyno rimin dareen rimin in la sameeyo iyo maskax gilgilid xaaladaha nagu meegaarsanaa inaan fahno arrimahaasi markay dhacayaan innaga waxaan ku hoosjirnaa cagaha gumaystaha saddex gumaysto oo faransiis iyo ingiriis iyo talyaani oo dayaca ka soo cabay ayaa dadkeenna iyo dagaalkeenna baabi'inayay waxay ku wadeen doodsiin waxay nagu wadeen yasib waxay nagu wadeen marin habaabin waxay nagu wadeen inay dhulkeenna xaalufiyaan marka arrimahaasi ilaa waagaasi taagnaa ayaa ilaa maalinka maanta ah taagan ilaa maalinka maanta ah waxaa taagan ninkii shalay xabashi ama abasiinayay ninkii gacanta siinayay ee dadkeenna u tu'inayay ee bahdilayay garaadadeenna ugaasyadeenna malaaqyadeenna wabaradeenna islaanka boqorada dadkeenna bahdilayay ayaa maantana weli jooga haddaba waxaa loo baahan yahay maamulka maanta ka curtay geeska afrika gaar ahaan dalkan etoobiya ee uminka hormuudka ka yahay ninka la yidhaahdo doctor abey ama abi ama abaye wuxdooda ugu yar doctor abey isaguna taariikhdiisa oonu ka sheekeyn doonaa meeshuu ku dhashay qofka uu yahay iyo ciduu yahay oon soo xilnay iyadana mar baan ka hadli doonaa haddaba waxaa naga xasuusinaa oo barnaamijkeeda qaybtee dambe aynu kaga hadlaynaa tirtirsiin gelin baaq ujeedin iyo inaan la hadalno madaxda maanta soomaalida ugu sareysa ee magaalada jigjiga fadhida madaxda maanta soomaaliyeed ee jigjiga fadhida dadka soomaaliyeed labadaa boqol ee sano oo hadda aynu kasoo sheekeynaynay ilaa maalinka maanta ah dhibaatada iyo barakicinta iyo barabixinta iyo mooroduugga iyo eryidda lagu hayay weli ha ka hmaynan oran dhidid baa ka goboole way dhiigbaxayaan weli waxa weeyaan moorooyinkoogii waa maran weli baradoodii kuma haystaan caafimaad iyo nolol kuma haystaan weli waxaa ku socdo arrimo waxaa ku socdo isirsifayna gacanta gudishaa qiimo ma leh laakiin waxaa qiimo leh
cidda gacantaasi adeegsanaysa. Gacmaha inagu dhex jira ee aanu ka kori la'nahay, caqliga aynu ka weynaan la'nahay ah, ma wasiir baa la siiyey mise xildhibaan baa la siiyey? War wasiir dowlad deegaanka ka howlgalaya waa maxay awoodda ama qarada uu geeska afrika ka leeyahay? Dadka soomaaliyeed ee ka kori la' nin jigjiga fadhiyo wasiir ah aaminsan inuu wax qabanayo, waxaa loo baahan yahay in dadka soomaaliyeed ka koraan arrintaas. Wasiir jigjiga jooga ee soomaaliya wax uu qaban karaaba iska yar. Wasiir jigjiga fadhiya iyo xildhibaan jigjiga fadhiya oo aan heer federaal ahayn, wasiir aan heer federaal ahayn oo aana hor fariisan karin qowmiyadaha kale, oo aanan garaaci karin miiska, oo aan odhan karin war 300 baa dadkaygii la gumaadayey, tayadeedii iyo teeladeedii iyo arrinkaygii wuxuu ku maqan yahay miiskan. Ilaa miiska Addis Ababa yaalla ee talada lagu goynayo waa miiska 400 sano dadkeena lagu gumaadayey. Talada dadkeena lagu leynayey waa halkay ka soo fufaysay oo ay ka soo baxaysay. Marka hadduunan wasiirka Soomaaliga uu miiska garaaci karin, uusan oran karin dadkaygii gaajo iyo haraad iyo xanuun iyo barakicin baa loo dilay, hadduun oran karin, maxay u talaysaa wasiir jigjiga fadhiya oo dhowr kun oo bir qaata oo halka haramaha ku cuna? Waxba uma tarayso. Waxaa loo baahan yahay inuu garaadka koro. Waxaa loo baahan yahay qofka Soomaaliga ah inuu ka fakaro dhulkani siduu u bedeli lahaa. Badda Indian Oceanka iyo badda cas ee aanu leenahay, qofka Soomaaliga inuu ka fakaro waxa halkaa ka soo socdo, warmaha laga soo afaysanayo badweynta India, warmaha Atlantic Oceanka laga soo afaysanayo, waa inuu qofka Soomaaliga uu dareenkeeda yeesho. Waxaa laga dhammaan leeyahay gobol Heblaayo wasiir lama siin. Taasi waanu ku soo jabnay, boqolaal sanaan ku soo jirnay, waxba inooma tarayaan. Kii meesha ka baxay ee Cabdi Cumar, wixii uu dadkeena uu ku waday maahan inaynu weli ku meehannawno ama aynu ku muusannawno. Waxaanu u baahannahay inaanu madaxa kor u qaadno oo gaadada taagno oo aynu xisaabtan dhab ah la hor fariisanno maanta talada ciddee ka goyso. Qowmiyadda Oromo midida daabkeeda maanta iyagaa haya. Oromo horaan u sheegay shalay mucaarad bay ahayd, jamcad hubaysan bay ahayd, laakiin maanta midida daabkeeda iyagaa haya. Waxaa loo baahan yahay guddi Soomaaliyeed oo aqoon leh oo karti leh oo calooshooda ilaa calooshooda iyo afkooga ka adag. War Soomaalida waxay ula jirtay calool baahnay cawradaada dado. War baahidu waa cawro. Nin baahan imood ma mateli karo. Nin agaantiisu waxa uu dhigo uu ka fakarayo ummad ma mateli karo. Waxaa loo baahan yahay marka madaxda maanta ummaddan u kacday ee jigjiga fadhida inay abuuraan gole, in la abuuro golaha wadatashiga ummadda Soomaaliyeed ee la ducuducooyey, la baabi'iyey, golo ka soo dhex baxo min ilaa gobolka City ilaa gobolka Liibaan, golo ka soo dhex baxa oo laga soo dhex xusho arag indheergaradka Soomaaliyeed, kuwaasi oo dejiya istaraatiijiyad lagu dhaqayo dadka Soomaaliyeed ee degalkaa degan. Istaraatiijiyaddaasi dadkii dejin lahaa ayaa looga fadhiyaa mudane Mustafa Cagajar iyo Dr. Axmed Shide iyo ragga kale la halmaala ee madaxda meesha jooga. Golahaasi inay dejiyaan ayaa looga fadhiyaa. Golahaasi ayaa la horgeyn karaa qamaamuurta qarniyada buugaagta akhrisanayay ee Addis Ababa fadhiya, Maqale iyo Lalibeele iyo Aksam iyo Gondar iyo Gojam, ragga fadhiya ee buugaagta gacanta lagu qoray farguriga ah akhrista qarniyo iyo qarniyo, ragga waxaa hor fariisan kara golahaasoo la dhiso. Laakiin inta laba qof oo keliya ama 3 qof uu maankoogu uu mataqaana irmaan yahay, oo dadka inta kale maankoogu uu yahay mid gaaluf ah oo baaba ah, waxba iskama dhicin karno asageen. Taladaas iyo arrinka iyo baaqaana waxaan u jeedinayaa ragga madaxda ah ee maanta dee farahooga uu dufanka leeyahay. Gabagabadii, guud ahaan degalka Soomaaliyeed waxaa ka socda walaahow iyo ismariwaa iyo siyaasada aan is ogoleyn iyo maamul goboleedyo ay ka socdaan waxa loo yaqaano doorashooyin. Waxaas oo dhan waxay salka ku hayaan waa Salow qabiil iyo Sadbursi iyo maxaan cunaa iyo xaggeen fariistaa iyo sideen wax u yeg u siiyaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay
إن جاشان كود ضروران نما كان كود الناحي كود البراري كود اللوفية واحد دونا يان كود سمينية نكي دونا يان دورانية أو سان عدالة يا سان مدوبة لول كان سيدا أسقيو هبله إن عورودو دي وبنان كتالا وداكيسان وحويان أغون تبا سيد بدنيسا مساكين تبا سيد بدنيسا غوبالدي وحويان دلن يردي تيرو تيرا مانتا مالاوي تيرا بيلن وحلو بهايا مركا war xilka ku saaran ha raadin in laga in lagu laaluso haddaad nahay nin dhalinyaro oo Soomaaliyeed ha raadin waajibaadka ku saaran in lagu laaluso waajibaadka awoowayaashin saarna lagu ma laaluso jirin lacagna kuma isa qaadan jirin halkaas ay warankooda iyo hootodooda inta ku tumtaan ayaa cadawga abaari jirin ha raadin marka in hadii aad doonaysid in dadkaaga wax u qabato inaad tiraahdo waxaan cunna ma haysto waxaan xidha ma haysto dhaqaale ma haysto looma baahno waajibaadka ku saaran gobolka doonta joog dadin dhalinyaro tahay ha raadinin in lagugu laaluusho ku qabso ninkan madaxda ah hagu ka keenay lacagta ninkan madaxda ah ee Soomaaliyeed ee maanta maamul goboleedka u sharaxan ee maanta federaalka u sharaxan ee malaayiinta lacagta haysto hagu ka keenay wuxuu ka keenay waa mooganaantaada dhiiggaagii uu sarriftay macdantii awoogaa kaaga dhintay ee dhaxalkaagii ayuu iibsadaa badahaagii ayuu kiraystay oo kalluunkii adiga oo lagu ilaalinayay ayuu adduunka ka iibiyaa waxaas dhan waa nafahansanahay laakiin dhagal leer u daloolo iyo dhagal laab u daloola la yiri war waa inaanu ku qabsannaa waxa weeyaan intaa ka badan lama eegan karayo gobol kasto dhalinyar baa joogta Soomaaliyeed oo mahigaan ka badan oo ooyeyso oo yuusaysa oo cabanaysa oo wax tabanaya tabashadu waa inay hadho waa in la yiraahdo aanu bilaawno kacaan laaya tuugadan hortaagan intaasoo kacaan baa adduunka ka aloosmay intaasoo revelation ayaa adduunka ka soo baxay kacaanka laaya nimankaana hortaagan ayaan u baahanay inaan yagleelno gumaadka tuugta ina hortaagan kacaankii lagu layn lahaa waa inuu magaalo walba ka biqlaa waa inuu magaalo walba uu ka soo fufaa oo ka soo baxaa dhalinyaro is-aaminsan oo uu yahay yoolkooga inay gumaadaan oo dilaan tuugta soo shaqo tagtay ee dhulkeenna meel kastaa u faranaysa haddii taa la waayo war dhul ninkiisaa leh haddii taa la waayo isa sheegasho dambe adduunyada way dullaantay maanta waxay gashay siriq siriqda maanta ee gashay ninka siriqda ku dhaca waa u dhammaatay meel dambe ka soo baxaya ma jirto siriqda intaana lagula helin ee aada weli heenfaarayso neefsanayso madaxa banaanka u soo bax salada ka soo bax dagaalan intaa ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijkeennii aan ugu magac darnay taajka diilada aynu ku daafuraynay qayb ka mid ah boqorkii ka haysa la qariyay ee la jiliyaso tirtirsiin iyo baaq iyo tabaalayn iyaduna aanu u diraynay madaxda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa iyadana barnaamijka qayb ka ahayd barnaamijka mid la mid ah intaan ku kulmi doono waxaanu barnaamijyada dambe aanu ku daafuri doonaa ninka la yiraahdo Meleleq dhibaatadii iyo diihalka uu Soomaalida baday Ras Mokonnon ninka la yiraahdo oo la sheegay inuu dhalay Xayle Salaase isagana dhibaatooyinka noo geystay iyo ciddii gacanta siisay Xayle Salaase waxaanu ka sheekeyn doonaa aabaha dhabta ah ee dhalay biological fatherka waxa la yiraahdo aabaha dhabta ah ee dhalay Xayle Salaase ayaan ka sheekeyn doonaa waxaanu ka hadli doonaa walaahoogi iyo hadimooyinkii naloo qoolay hadimooyinkii naloo qoolay ee gumaystaha uu noo qoolay hadduu Ilaah yiraahdo khayr badan ayaan idin rajaynayaa barnaamijka Ayro TV idinka baxaya waxa idin qaada dhiga aniga Faisal Cabdulla Xaji Abdi Abrone inta barnaamijka la mid la mid kulmeen waxaanu leenahay wixii tale iyo tusaale aad isleedihiin waa muhiim ogaanshaheeda inoogu reeba iro@gmail.com ama iro@gmail.yahoo.com labadaba waad noogu reebi karaysaan barnaamijkan mid la mid ah waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.